kulanka guud ee golaha baarlamaanka dalkan Suudaan oo shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkan ayuu maanta khudbad ka jeediyay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo maalinkii labaad ay ku sugan yihiin magaalada tan Khartoum ee xarunta wadanka Suudaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa khudbadiisa ugu horeyn waxa ugu mahadcelinayay xildhibaanada baarlamaanka dalkan Suudaan iyo gudoonkooda iyo sidoo kale shacabka iyo dowladda Suudaan. Waxaana uu ka hadlay sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada baarlamaan. معالي الرئيس الإخوة والأخوات نحن في عالم التسود والتكتلات الأقليمية والدولية ومن حسن الخطة أنه يجمعنا عدد من البرلمانات الإقليمية والدولية ومنها اتحاد البرلمان الإيغاد واتحاد البرلمان الإفريقي واتحاد البرلمان العربي واتحاد البرلمان الدولي إلى عدد من المنتديات الدولية. وكان للسودان دورا كبيرا في تعريب الإداري في الصومال في القرن الماضي، ونرجو أن نستعيد السودان الشقيق هذه الدور وأن تبدأها من البرلمان الصومالي. وفي الختام أكرر لكم شكري على إتاحة هذه الفرصة لتواجد بينكم، وأمر أن تعطي هذه الزيارة دفعة قوية لعلاقات التعاون بين المجلسين في كافة المجالات ذات الاهتمام المشترك، وبما يحقق طموحات شعبينا نحو المستقبل الأفضل للجميع. وفقنا الله وإياكم على طريق الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم. مدني محمد الشيخ عثمان جواري أي قد بدي سوء كجيدي كلانكا قلها بارلمانكا دلكن سودان waxuu casuumad rasmi ah ugu fidiyay gudoomiyaha baarlamaanka dalkan Suudaan inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya sida uu gabagabada kulanka warbaahinta qaranka u sheegay habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux. Hadalka gudoomiyaha ayaa wuxuu taabanahay wax badan in ay muhiim tahay iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliya iyo Suudaan ka dhexeeya waxaa kamid ah waxbarashada ay Suudaan siiso in ka badan 7,000 oo dhalinyaro ayaa hadda wax ka baranaysa. Taasi marka waxay soo dhaweyneysaa in waqti aad u badan xiriirka labada dal la geliyo si ardayda wax ka baranaysana ay u helaan ka warqab iyo is-ogaansho labada dal xiriirkoodu inuu wanaagsanaaday, inay sare u qaadayso waxbarashada iyo ku noolaanshaha ardayda wax ka barata waddankan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay gudoomiyuhu in iskaashiga labada baarlamaan uusan kali noqonin booqashe, in lagu daro baarlamaanada kale ee lagu jiro, haday noqon lahayd kan igad iyo kan jaamacadda carabta iyo kan adduunka iyo kan muxuu ahaa baan afrika, lajaanta nagu jirtana inay iskaashi gaar ay yeeshaan kuwa waddankani Jabuuti, iyadoo ay haddaba leeyihiin muxuu ahaa xidhiidh ka dhow baarlamaanada kaleeta ka tirsan muxuu ahaa baarlamaanadaas labadaas baarlamaanada aan ku jirnayna in aad loo xoojiyo labada baarlamaan xiriirkoodu inuu noqdo mid aad u xoog badan. Sidoo kale tana waddanka Suudaan waxbarasho aad u badan ay taalo iyo khibrad aad u badan ay ku jiraan baarlamaankooda, in sare loo soo qaado qaybtii waxbarashada dhanka carabta ee muxuu ahaa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda iyo baarlamaanka iyo siyaasadda, inay xoog ka siiyaan muxuu ahaa Soomaaliya waddankani Suudaan. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo waftigiisu maanta waxay mar labaad shaqadii ay u joogeen waddankana walaalahana ee jamhuuriyadda waddanka Suudaan, magaalada madaxdiisa Khartoum. Waxaan maanta tagnabay hay'ad xarun weyn oo warshada oo lagu sameeyo diyaaradaha iyo muxuu ahaa hubka intaba. Booqashadaas oo waqti dheer naga qaadatay warshad aad u weyn oo lagu sameeyo tababarana lagu sameeyo ardayda wax ka barata kulliyadaha, gaar ahaan engineering-ka bartay, meel ay ku sameyn karaan tababar iyo khibrad badan ay ka heli karaan, ayaan booqasho ku sameeyay saaka subaxnimadii. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa ayaa booqday warshad diyaaradaha sameysa oo ku taala magaalada Khartoum, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxda xaruntaasi oo sidoo kale ay tababar ku qaataan
ardayda kuliyadaha injineernimada barta ee dalkan wax ku barata. ugu dambeyn gudoomiyaha UWF digiisa ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Suudaan waxa ay kulan kula qaateen wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Ibrahim Gudle Isxaaq, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Khartoum.